madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor iyo wafdi hoggaaminaya oo ka soo ambabaxay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa si diirran lagu soo dhoweeyey degmada cadaado ee gobolka galgaduud. Soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa gudaha madaxtooyada ee degmada cadaado uga qayb galay maamulka degmada, waxgarad, dhallinyaro, aqoonyahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si diirran ugu soo dhoweeyey halkani. Madaxweynaha ayaa salaan la dhex qaaday qaybihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey halkani. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha degmada cadaado cabdulaahi cabdiraxmaan tootoole ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madal madaxweyne, dadka intaan la egi adiga wafdigaaga in idin soo dhoweeyeen saaka salaadii u istaageen, waxaasina waa jacayl ay dowladooda u qabaan iyo inay dowladooda arkaan iyo inay dowladooda dhegaystaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey qaybihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey halkani. Waxa uuna sheegay inuu gudageli doono ama uu ka shaqayn doono dhismaha golaha deegaanka iyo sidii degmada cadaado u yeelan lahayd maamul cusub. Waxaan dhammaan madaxda iyo shacab weynaha sharafta badan ee reer degmada cadaado uga mahadcelinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada leh, sharafta leh, aad iyo aad qalbi wanaagga leh oo nagu soo dhoweyseen. intaas kadib, dhammaan madax iyo shacab weynaha reer cadaado waa idiin nimid arrimo wadatashi u badan oo dowladdhiska iyo dibudhiska iyo horusocodka qayb ka ah ayaan idinkugu nimid, oo ay ka mid tahay dib u doorashada golihii deegaanka degmada cadaado iyo doorashada maamulkii degmada cadaado. talooyinkaan idinkugu nimid waa badan yihiin, laakiin taasi waa ugu muhiimsan tahay in dib loo doorto sidii horeyba ay caadada ahaan jirtay maamulkii ama golihii deegaanka degmada cadaado, golaha deegaankuna uu doorto madaxdii hogaamin lahayd degmada oo maamulka degmada ay doorto. madaxweynaha ayaa inta uu joogo degmada cadaado waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka degmada, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo kala tashan doona sidii loo daadijin lahaa dhismaha maamul cusub ee yeelanaysa degmada cadaado ee gobolka galgaduud. Haashim Cumar Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, cadaado. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.